wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhigaxdhig ku sameeyay dhismaha barxadda baakinka ee garoonka Aadan Cade. Dhismaha barxadda baakinka ayaa loogu talagalay in xal loogu helo saxmadda ballaalan ee ka jirta gudaha garoonka Aadan Cade ee Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo uu garab taagan yahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in dhismahan iyo ilaalintiisa ay mas-uuliyiin ka saaran tahay maamulka gobolka Banaadir. Dowladda hoose ayaa mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay gacan ku haynta iyo dhismaha baakinka. Hase yeeshee, waxaa shaqadan ay ka dhaxaysaa oo ka wada shaqayn doona mas-uuliyiinta kale ee gudisan ee Airport-ka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Muqdisho. Kambaniyada lokalka ah iyo kuwa dalka jooga ajaanibta ah halkan u haysta ruqsadda ayaa la kaashan doonaa waxaynaan annaga uga maarmin inay qayb ka qaataan dhismaha baakinka. Maantii marka waa dhagaxdhigii muddo aan dheereyn kadibna waxaan rajaynaynaa xarig jarkii inaan isugu nimaado iyadoo weliba mas-uuliyiinta hadda joogta kuwa ka sarreeya aan rajaynaya inay nagala soo qayb galaan. Ujeeddadu marka waa intaas. Shaqadu waa bilaabmaysaa maanta wixii ka dambeeya. Dhismihii ayaa noo bilaabmaya, si hagaagsan ayaan rajaynayaa oo degdeg ah inuu noogu soo dhammaado feyskii koowaad ama wejiga koowaad ee baking. Abshir Cabdi Abshiraysi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.